hay'adda khayriga ee alhuda ayaa deeq raashay waxa maanta gudaha magaalada Ciiragaab ugu qaybisay 500 qoys oo danyar ah waxana goobti deeqdan lagu qaybinayay goobjoog ka ahayn masuuliyiinta maamulka heer gobolka degmada Ciiragaab masuuliyiinta hay'adda alhuda iyo waliba dadkii raashinka loo qaybinayayba ugu horeen halkaasii waxa ka hadlay isla markaana faahfaahin ka bixiyay deeqdan iyo waxyaabaha ay ka kooban tahayba gudoomiyaha hay'adda alhuda Cabdinaasir Eid Maxamed anagoo hay'adda alhuda waxaan halkan ku qaybinaynaa raashin aan ugu talagalnay 500 qoys raashinkaas oo ka kooban sideed nooc bariis sonkor daqiiq saliid timir caano caleenta shaaha iyo sharaab raashinkaasoo aan ugu talagalnay inuu bisha ramadaan uu ku filnaado qoyska saasaan ku keenay oo aan ku gudoonsiinay gobolka iyo degmadaba aad iyo aad runtii waxaan ugu mahadcelinayaa muxsinkii khayrka badnaa raashinkaasoo bixiyey mana aha markii ugu horreysay Ciiragaab raashinkeenno ramadaantii horena saasoo kalanu 700 qoys aan ugu qaybinay raashin aad u qiimo badan maantana waa sidaas oo kale ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ninka muxsinka ah ramadaantii hore iyo tanba kasoo farxiyay dadka masaakiinta ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro waxaan leenahay cid kastoo hawshaa naga saaciday jazaakumullahu khayran waxa iyaguna halkaas hadal ka soo jeediyay sheekh jaamac saalax deeriye maayirka degmada Ciiragaab ismaan xaaji nuur iyo barasabka gobolka sanaag maxamed axmed caalintiin baro waxaan hadalowdi ka mid ahaa raashinkan oo ay noo keentay xilli loo baahnaa mana aha markii ugu horreysay insha allah mana noqon doonto markii ugu dambeysay aad baan hay'adda iyo faacil khayrka ninka muxsinka ah ee soo bixiyay aan ugu mahadinaynaa waa arin loo baahnaa xilli xaaladu ay iska adag tahay runtii insha allahu tacaala waxaan leenahay jazaakumullahu khayran haddaan culimadii nahay waxaan mahad ballaarin aan u jeedinaynaa culimada alhuda hay'adda alhuda iyadoo ay ramadaan tahay oo gobolkani gobol fog yahay oo ragga waayeelka culimada ay yihiin ay danahoodii oo dhan soo dhigeen ay u soo tacjiileen inay dadka masaakiinta soo gaarsiiyaan badeecadu halkaa taalla inu arkayno oo ka kooban 500 qoys waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idin ku daro dembigiinana allah dhaafo kuwii janno tagana allah idinka yeelo waxaan kaloo aad iyo aad ugu ducaynaynaa ninka muxsinka ay sheegeen ee bixiyey ilaahay miisaanka xasanaadka isagana ugu daro wixii heeshaan waa meel fog oo caasimadii ka fog juhdigaa geliseen inaa marba gelin doontaan insha allahu tacaala alhuda markii horreysay maaha bishii ramadaan horena saasi leeg 700 qoys baynu soo gaarsiisay maantana waxaanu ku gudoomaynaa 500 qoys waxaanu leenahay marka hore waa ku mahadsan tihiin waxa aad aan ugu amaanaynaa hawlqabadkooda baadidoonka raashinka iyo soo gaarsiintaba hay'adda alhuda waxaanu ilaahay ugu baryaynaa inuu miisaan saaro awlaad diyaar saaqdaba ugu iyo caafimaadka ugu barakeeyo muxsinkii soo bixiyey deeqdaas marka xigtana waxa la yidhi qawadka baxa la yidhi bahalka qawadka la yidhi dawo qulu leeyahay dawadiisuna waa kororsiimo waxaad moodaa dadan sanaagnay kulleynaan wax walba nolo keenaba yar qawadnee qawadka dawadiisu waa kororsiimo idinkana huda waxaan leenahay kordhiya oo arrintu raashinkuun maahay mashaariicdana naga soo qayb geliya insha allah qaar ka mid ah dadka danyarta ee deeqdan raashinka la siinaya ayaa iyaguna dhinacooda halkaasi uga mahadceliyay hay'addan raashinka soo gaarsiiyay ciddii ugu soo daaqdayba wadii waa u mahadnaqaynaa waxaan na siisay haadii waxay na siisay raashin wanaagsanna waa na siisay oo sonkor iyo daqiiq iyo bariis maleh iyo timir iyo caano iyo saliidba oo saasaanuna ugu mahadnaqaynaa sacuudiga noo soo dhiibay caawimada raashinka dawada alaabta waxa weeye iyo hay'addu noogu soo dhiibay waxa weeye waa u mahadnaqaynaa ilaahay khayraasi waxaana la siiyey raashin fiican wax walba leh macaan walba leh hay'adda alhuda in ilaahay khayr siiyo ilaahay jasaaqad bayna siiyey ilaahay inuu waasay waxaana la siiyey wax nagu filan raashin nagu filan khayr allah siiyo ilaahay wixii waxa ka dhiibsiiyey wixii na siiyey waxaanu mahad celinaynaa hay'adda alhuda maanta halkan oo keentay nicadatan iyo raashinkan baanu mahad celinaynaa hay'addu waxa la siisay way mahadsan tahay inta ilaahay og yahay boqornimo ay heshay oo noo mahadsan tahay inaga gacan qabatay waxaana soo gaaray raashin bariis sonkorle noocba noocle alxamdulilah waanu ugu shukrinaqaynaa hay'adda soo bixisay waxaanu leenahay magaceeda haddii halka kuma haye muxuu tiisirta oo waasa allah ka dhigo
وعبد الله حسين درويش سمالي كيبل تي في عيري قابو.